بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan halkan ku soo qaadanaynaa sanadkii ugu xumaa ee uu qof noolaado. taariikhdu markay ahayd 24 maarso sanadkii 536 waxaa lagu waabariistay qorraxda oo soo bixi weyday haba soo baxdee laakiin aan iftiin iyo kulkii looga bartay midna aan lahayn. waxaana qariyey ceeryaamo iyo daruuro madow. dayaxa markay tahay waxaa ku dhacay sida Soomaalidu dhahdo way shaqal dibigu ha ku quustee oo wuxuu ku dhuuntay daruurihii madoobaa gadaashood. culimada taariikhda ku takhasusay waxay badankood isku raaceen inay dhahaan wuxuu ahaa sanadkii 536. dunidan aan ku noolnahay waxaa soo maray waqtiyo kala duwan, sida waqti barwaaqo iyo nolol debicsan, iyo waqti dhib iyo qaxar badan oo ay nolosha dunida laf ahaanteed qiilqiil gashay oo noolaha gaar ahaan aadanuhu uu dabar go'i gaaray. waqtiyo ay dhaceen masiibooyin dabiici ah sida dhulgariiro, volkaanooyin qarxa, daadad, cudurro iyo dagaallo galaaftay noole fara badan. haddaba haddii aan ka hadalno sannadaha dhibta iyo khatarta badnaa oon isweydiino sanadkii ugu xumaa ee soo mara dunida ama sanadkii ugu xumaa ee uu qof noolaado kuu ahaa, sanadka 536 yurub waxaa u bilowday waqtigii ugu xumaa ee la noolaado. ceeryaamo aan la garanayn ayaa waxay ku hagoogatay Yurub, bariga dhexe iyo qaybo ka mid ah qaaradda Aasiya, waxaana isku mid noqday habeenka iyo maalinta muddo gaaraysay 18 bilood. iftiinka qorraxda wuxuu ahaa 4 dalool, wuxuuna la mid noqday kan dayaxa, sida uu sheegay taariikhyahankii Procopius ee reer Byzantine. heerkulka xagaaga sanadka 536 wuxuu hoos u dhacay 1.5 ilaa 2.5 digrii oo sentigrade, taasoo ahayd bilowgii 10 sano ee ugu qaboobaa muddo 2300 oo sano ah. qoraagii Roomaanka ahaa ee uu magaciisu ahaa Flavio Manio Aurelio Cassiodoro wuxuu sheegay in marka ay tahay duhurnimada aan la arkayn harka ama hooska dadka. xilliyadii kala duwanaa waxay noqdeen isku mid: jiilaal aan duufaan lahayn, gu' aan jawi dhexdhexaad ah lahayn, iyo xagaa aan kulayl lahayn. abaaruhu waxay ahaayeen kuwa aan kala joogsi lahayn. waqtiga miro gurashada waxaaba dhacayay baraf, kaasoo ka dhigay miraha tufaaxa mid adag oo aan la cuni karin, canabkana mid dhanaan. dhanka qaaradda Aasiya, gaar ahaan Shiinaha, waxaa la arki waayey xidigihii, iftiinkii qorraxdana wuu daciifay. xilliyadii roobka la sugayeyna muusan di'in. waxaana la arkay xilligii xagaaga oo kulaylo ahaa oo uu baraf dhacayo. macluul baahsanna way dhacday, taasoo ay jirto ayaa boqorkii Xiao Wu ee saldanadii waqooyiga Wei ka cararay caasimadda. diiwaanada taariikhda ee loo yaqaano The Irish Chronicle Records sida Annales Ulster wuxuu sheegay in sannadihii 536 ilaa 539 uusan wax dalag ah ka soo go'in beeraha, taana ay sababtay cunno yari. taasoo ay jirto ayaa waxa uu ka dilaacay cudurkii Bubonic Plague magaala dekedeedkii Pelusium ee boqortooyadii Roomaanka, taa oo ku tiil Masar. cudurkaasoo loo yaqaano cudurkii Justinianka, sababtoo ah wuxuu ku dhacay boqorkii Byzantine oo uu magaciisu ahaa Justinian, kaas oo ka bogsaday cudurka. sidaana waxaa qoray taariikhyahankii aan horey u soo sheegnay ee Procopius ee reer Byzantine. dhacdadani waxay ahayd dhacdo wax weyn ka beddeshay majaraha taariikhda, taasoo afka dhulka u gelisay boqortooyooyin iyo ilbaxnimooyin waaweyn. sida boqortooyadii Byzantine waxaa cudurka uga hoobtay 35% ilaa 55% dadkii ku noolaa boqortooyada. taasi ma daciifinin dhaqaalaha oo keliya, balse waxaa dhacay kacdoonno iyo ciidamadii oo ku guuldaraystay ka hortegidooda, iyo weliba hoos u dhac ku yimid gacan ku hayntii maamulka dalka. boqortooyadii Byzantine si buuxda ugama soo waaqsan jugtaa soo gaadhay sanadkii 536. dhanka galbeedkana boqortooyada oo awalba sii kala go'go'aysay sanadkii 536 wuxuu ahaa markay burburtay. taariikhyahanadu way ogaayeen in bartamihii qarnigii 6aad uu ahaa waqtigii ugu xumaa oo lagu magacaabi jiray waqtigii madoobaa. waxayse ka maageen garashada waxa sababay daruuraha madow ee dunida ku habsaday. balse hadda taxaaliil lagu sameeyey barafka ceegaaga dhulbarafeedka Swiss Albiska oo ay sameeyeen koox uu hogaaminayey Michael McCormick iyo Paul Mawiski oo ka tirsan machadka isbeddelka cimilada ee jaamacadda Maine, ayaa helay sababta keentay masiibada. waxayna eedda dusha uga tuureen qaraxii volkaanihii weynaa ee jasiiradda Iceland ka dhacay, kaasoo ku qarqiyey uuro iyo dambas qaybta waqooyi ee dunida.
horaantii sannadkii 536. waxa kale oo dhacay qarax labaad ee vulkaano oo soo noqnoqday sannadihii 540 iyo 547. waxaa soo raacay cudurka aan horey u soo sheegnay ee ka bilowday Yurub. taana waxay horseeday burbur dhaqaale ee ku dhacay Yurub kaasoo jiitamayay ilaa iyo sannadkii 640. waqtiga qallafsan ee ay dunida ku sugnayd ma ahayn mid ekeeyey ee meelaha qaar sida jasiiradda carabta hoos u dhaca heerka kulka waxa uu keenay in uu kor u kaco wax soo saarkii beeraha, cunto badanna la helo. dhanka kale dadkii carabta ahaa ee ku noolaa gobolka Xijaas ee jasiiradda carabta ayaa si weyn uga badbaaday saamayntii ba'nayd ee cudurka Justinian ee dilaacay bartamaha qarnigii 6. gobolkan oo ay ku yaalaan magaalooyin muhiim ah sida Maka iyo Madiina ayaa inta badan ka nabadgalay mawjadihii cudurka ee burburiyey boqortooyooyinkii Byzantine iyo Sasanian oo ahayd boqortooyadii Faris. dhowr arrimood ayaa kaalin ku lahaa badbaadada dadkaas oo ay ka mid ahaayeen cimilada kulul ee lamadagaanka ah iyo ka fogaanshaha saldhigyadii boqortooyooyinkii waaweynaa taasoo ka hortagtay fididda cudurka. intaana waxaan ku soo gebagabaynaynaa sannadkii 536 oo ahaa sannadkii ugu xumaa ee soo mara taariikhda dunida. muuqaalka kan xigana waxaan kaga hadli doonaa saamaynta uu reebay sannadka 536 volkaanihii qarxay iyo cudurkii Bubonic Plague ama loo yaqaan Justinian Plague ee asagana dhaawac weyn gaarsiiyey dunida.